السلام عليكم ورحمه الله وبركاته لمانتي واي سلام اصحابتي ذا ميل والبو ادونيكو جوجتان دوانيكي اوديها ولالكي نهاي ان ما ريال اوغو علي سيلي هاي هورتا مانتا واحد ماشي سو استاجي دي واحد ير ماهن بلاش ولي ميل علا كلي انتا استاهي ما هلين مركو واحد مانتا ماشي سو استاجي واحد ير ماهن هورتا رياكشن ولي مبحين رياكشن برا انا مانتا بحيو ولي ان رياكشن مبحين مركو مانتا واحد ربا رياكشن كان بحين ايوا رياكشن كي اوري هورتا رياكشن لسكان بحيو ستيم ميل علا لستاد واحد ميل علا تسايان نا اسكا aya markaad wax bixin suwaa loo fikiraayo waxa markii qofka wax la bixinaayo wuxuu qof caadi yahay hees wal reaction loo bixiyo marka anuu maanta wax meesha isoo istaajiyay waxa rabaa inaan aan shaqo bixiyo nin laajin ah laajinada kala ah suwaa dadkii fanka loo abuuray qof meel baa loo abuuray dad soo ninkaas wuxuu ciyaarta loo abuuray muqashaa ninkaan waa ninka fanka loo abuurayba dabi uu shaqaysanayo dhigi karnaa marka waxa rabaa inaan reaction ka bixiyo hees cusub oo bariyaha mana qabsatay shala soo baxday sadarraad baheed ee fanaanka mudda yar ee kuule simba baa rabaa inaan reaction ka bixiyo bal in kana ila daawataan inta heesa hore u daawana hadii arinto ta heesa quruxda hadaa daawan waxa ka soo daawo kartaa channelka ishe kuleysimba baa la soo dhigay channelkiisa subscribe soo saarkana soo daawo fadlan hadii channelka ku cusubtayna subscribe saarina ayu gacali muqaalkan si share garee markii heesaan walaal bilaani kan waa fanaan hala heesaan boqol jeer baan daawanahay boqol jeer baan ku cishaa hore eriyadu waa diyaarsan yihiin laxanka sidoo kale horta heesa lagu sheegayo weena eriyadu diyaarsan yihiin laxanku diyaarsan yihiin cod walba ay ahlahaan laaxsaniga arid waa laga habeeyay laxki waa laga habeeyay codkiina ka taranba gaari uu taa xalba ka taaran gaari wuxuu wataa laga yaabay oo gaalo is qaan hada meesha waxaa loo taa gaari nooc u dambeeyay oo ahaa maxaa nin ugu cisniyo laan jiro film yaa la gaalas wayn baa qaataan oo ma naqaanayaan dambaabina gaari noocaas ah loo taa waa la soo galay afka saafarta faraxsi nin wax yar riyo galisa saa loo ruuxayaa landerni uu nin kan ba final dhig karaaniyo afar sano horta hal sano miya hal sano ninkan asoo dhan baafan ku xog jiraa dhowr sano runagu waa iska dambaabayaan dambina waa shaqeysanayaan aqrar dambi ka shaqeysanayaan heesa ma aan qaadin hayaan ninkan hal sano loo aamusnaaniya hal heesa waxaa la soo qaadahayaa soomaali dhanka galiisa ruuxan ba final laga dhahaaniyo digan hadda noocaan kala ahayn in aad yar ku calaysa saxo nila ciyaayso gaalim jeesa ka noraacnaa hadii kale waxaan kala soo qaadniyo dheereeyay naabkayga deershaa deereeyay mustahiga deeqayge duksiya ruuxda deershay haadooja qalbiga iga dooja dheereeyay naabkayga deershaa war ereyada waxay yihiin ereyada ba inaad arko calaah lagaa noo awaanka ereyahan samayrto nool yaa muswaadin ereyada waxay leerto awaanada hada jooga in eriyadan kala samayn karo ma wajira is dhigi karnaa anuu markaas ahaantayda fikradayda ka hadlo waxaan baa eriya laga dhahaa deeray ma sheegi karaa hadan iyo anuu fanaan meeyaan dambaabiyay waxaan baa eriya laga dhahaa waa iskeenay heesi waa meesheedu dhigay ninkada wax walba dhaansa ka dhasan bir baa intaas la qabsado baachan charada tii loo soo deganahay laan dheerne waa heesti qaabki ugu habboonayd buu meesha keena waxaan baa fanaan laga dhahaaniyow wax walba meel walba heesaan oo ka diyaarsan tahay eriyadii laxankii muusikii niikadii fanaanka xataa intuu bal heesaan inay u kadmato soo u taagaray wariyaha kaga daranta madaxi baa cilaan loo soo marsoo sii ah habrihi baa cilaan intii dukaan la tagay cilaan madax la soo marsadaa haa dheer waxa islaan ninkan waa neyor baa islaa neyor buu cudsi duu saaran islaa waa wacsiyo nin baa maalood isu qabsanay waa neyor baa cidhi maahan asiyo wiyi saro deriyo dugi daagu gubiyo chan duniya ye adadi biliyo taya hanuray gudaroriyo haniyo dheeshare al adi li wax taas aad u leeyay ma xifdini saas la tuuti lo tuuro ba meel dhex laga soo celinaya nasna la tuurahaya qaabka ninki duway hadana qaadaranta ishig bay garoon gadaal lagu duwahay waxa weey waa meel diyaarsan way qadiimi ah waa meel hor gaalaas weyn bisa loo galiya ma qaraas wax loo yeelay lahas aan daawon leega dodo hadiye dayne baleega dodo waxul ku du markay baneega dodo diktori daya baneega dodo dodo kulladay intaan horta anaga ka hadlay hal midbuun wuxuu hal darbu ku heesay iska bedeli mahayo wuxuu ka dacsayay soo qorsho ka dacsayay ila waxa nin walba asa nin weyn asa wadiska yaqaana la yiri ninka weyn asa wadiska yaqaana shuu wuxuu ka dacsayay asaga yaqaana hal muro
ninka horta laajin wey hal mar ku heesaya maanta oo dhan wariiska mustafa nin qaar waxaa jira sida habrihii intaasa u qaadaan toban maro warboorso dhar baa la soo qaadanaya waxay qaadahayaan mutaqaarinyo waana dambaahayaan aaqradiina cayaabtii iyo shaqaysanahayaan waxa macaana keeni mahayaan lagu farxo lagu qoslo oo hees caadi loo dheeso waxaan baa fanaan laga dhahanayo laakiin hal mar ku heesa taas buu nuu ceebeeyaniyo. Jawigayga doora deesh farxadayda doonay. Al-Eddi Biliyo dayaxa nuura ay maxifti kare war eryadaa niyo eryadaa niyo angu aanagu waxba ka sheegirinba warfanaa waa kale hataad maqashay niyo dadka isu soo dambaada ayaa la hadlayaa ilmaha riyaalku calisi ninka laajika uu aamusan hal sun uu aamusan yahay dhac uu soo booday wallahi maanta ri-aashan isma lahayn weligaa ri-aashan bixi isma lahayn balse ri-aashan bixi isma lahayn balse waxa dee waxa laga bixiyay wax kale kale jiri maogtaa daa dambaada si caadi ah loo dambaada anugu fiisaba u tala kareyba inaan ri-aashan ka bixiyo gulisin baa laajimay weyo ku siinay kambag maan ku leenahay soo laabo ri-aashan weli abaaraminaa anaa amaanahaya difana waxa ku leenahay soo laabanayaho waa u jeedaan qaabka dheesha loo ciyaarahayo baay karoomkada waa meelaha qadiimiga ah weye war xataa fanaaniinta waaweyn oo gaalaha xataa loo ogolay meelahaan ogolo ninkaasho shaar buu bixiya isleenahaa gaarigu taa walba kaga daran gaari laanjarofal ah oo qaabki gaalada uga jidhaya gaari laanjarofal weyna alaabti gaalada ah buu wataa markaas maanta oo dhan gaarigaas waa qaali shunuu deenbu kusoo qaataa umalaynahayaa in maariyaalo gacaliye bal haddaad inuguna warkaysaan comitigaana uu soo qori kadhaa ninka inuu deen kusoo qaatay iyo inuu gaarigaas soo iibsayeyba shu anuga soo gelaysaa isleeyahay. deeqdan yaab kale bal eega dadow waa xulkii dumarkee bal eega dadow war intaasba eryadaasbaa wax hal qaadan kara ahw nimanyo inta yartaa baa waxyihiinba waxa nin weyn la shir imaan karo ninka weyn haddaad imaanaysa meesha wax caadi laga shir imaada niyow deeqda yaab kale bal eega dadow waa u seexdaa meel buu intuu seexday waxaabad gacanta saarto niyo qof marku waxaabad gacanta saarto wuxuu soo waday waxaan soo waday wabigii yaawen cahal weyday waxaan soo wado iyo wabigii yaawen ninka hadduu qofka ninka ragga hadduu halkaas gacanta saarto xaabadka ah wax walba ka filo aduu waa ku caahaya wax walba ka fil aduu ninkaan halkaas gacanta ku saartay buu yidhi war deeqda yaab kale bal eega dad unin ninkool wax wal lagaan qaban kara niyo waa laajin weyn laajin weyn niyo ku dambaabinaa niyo bal heesa cabaan cayrina ilmaa arya roob ku daayay calaashan dalka hooyo roob ku dao daad sa u yaacayo buu heesa ammaan calaasha heesan gabar baa lagu ammaanahay u malaynaya dee anugu abwaan meyhi ma sheegir qaabka wax gabar lagu ammaanahayo balse ninkaan nin wax laga qaban kara maa niyo aqri aduu waxa ogan baana jannadii maray soo dhoweyn niyo kaamirada buu liyay saaxib macaane macasalaam tanks tanks waxa lagu wadaa niyo ilaahay jannada kaama saaro iyo tanks tanks bi saaxib gacaliye waa mahadsantaa ilaahay jannadii kama saara hadduu kaa saarana meel dhow haw geeyo war waxaan waxaa lagama qaban karo walkor kaamirada markuu nin ka fegaya wax yar la soo daawo ka fegaya heesu socotusaa loo fardhayay dhaasigu dhigaya loo farad kaamirwaankiya loo yeeriya sanu dhaasigu ka dhigaya kaamirwaanki inu dheelahay uqlaa saasuu lay kaalanay soo dhoweynaa aru gacaliye marka waxaa dhihi karna calaaya kulli xaal anugu yihi ri-aashan horta mabixin maanta qawogan waxay soo istaajiyey waa fanaankan da-da yar ee fanaan soomaaliyeed ah waa fanaan keliya magacyada soomaaliyeed kor u qaadi kara wey war fanaankaan aan u gocnanay intaan ku caawin karno aan ku caawin maariyaala gocaliye waxaan ileeyahay sidaas nabadgeliyo fadla haddi aa channel ay ku cusubtaana subscribe saar gulisimbana youtubekiis hala boqdo gulisin baa ku qoran dhibic baa saaran hala boqo subscribe hala saaro sidaas asxaabta channelkan gabsha filmis subscribe hala saaro waxaan iga codsanayaa inaa subscribe saartaan gabsha filmis waxyaabo badan ka fisha reer manisora ama reer minneapolis haddaba subscribe saar calamka furo dan wakaas subscribe hala saaro calamka hala furto saaxiibayaal dee asxaabta familyka reer landeer.